gudoomiyaha golaha guurta ee Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan oo maanta si gaar ah u la hadlay TV-ga caalamiga ee RTN ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada la sheegay in uu madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaanu gudoomiyaha golaha guurta u soo jeediyay in ciidanka uu halkaasii keenayo uu Muqdisho ku nabadeeyo. Sidoo kale gudoomiyaha golaha guurta ee Soomaaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu colaadaasi ka aloosan deegaanka Tukaraq uu ka dambeeyay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Saleeban Maxamuud Aadan gudoomiyaha golaha guurtida oo umurtaasi ka hadlay waxa hadaladiisii kamid ahaa. Codiyaha loo baahay in uu ciidda keeno mukiisan wax weerarayuu yidhaah waa ardayalka tuuja. Looma baahna waa hadal miyiri. Dagaalkana haddaanu hudiray dibbari hor istaagila. Cabdulweli Soomaaliyuu ka mid yahay. Kumana dhaco inuu ka goosto. Dhanka kale gudoomiyaha golaha guurta ee Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Tukaraq. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliland ku sugan yihiin xuduuddoodii oo aanay marnaba dhaafayn. Saleeban Maxamuud Aadan oo muurtaasi ka hadlay waxa hadaladiisii ka mid ahaa. Su'aasha sugan waxay ku wanaagsanayd Cabdulweli, ciidanka Soomaaliland difaac ugu ku jiray marka dagaal iyo weel ugu jiray marka waxba weeli haddana xuduuddiisa iyo qarnimadaas ku ilaashanay. Waa ninka madaxweynaha Puntland iyo isagoo xagga dambena malaa Muqdishona dhabarka ay ka ilaalinayaan isagu ha joojo. Ciidanku amar buu qabaa inaanu marra weerar qaadin. Saasaan ku joogay waad ogtiinoo shalay wuu dhaafay meeshii uu joogay abaar bay sii raaceen way ka soo noqdeen halkoodii bay fadhiyaan dagaal looma jeedo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu kaa tubta toosan tuso oo ay dagaalkii naga joojiyaan. Ugu dambeyn gudoomiyaha golaha guurta ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay roobabkii duufaanada watay ee ku dhuftay galbeedka xeebaha Soomaaliland ee khasaaraha ba'an ka geystay. Waxaanu Ilaahay uga baryay inaanu Ilaahay mar dambe ku soo celinno duufaantaasi. Saleeban Maxamuud Aadan oo mar kale arintaasi ka hadlay waxa hadaladiisii ka mid ahaa. Buqra qadar la dhacay duufaanka Ilaahu baa joojin kara madaxweynaha iyo dowladdiisi iyo dadkuna dadaalay intii ay dadaali karayeen daawo xoog lana weyna gaadhsiiyey. Ilaahay ciqaabta intaa inoogu ekeeyey, Ilaahay ciqaabta intaa inoogu ekeeyey, waxbaa laynaga jarayaay nabadaanna waa ku jiraaye daa dembiga iska dayo. Ilaahu noo gargaar. Buqre Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.